Yeah, it's Crown Hotel, this nutty cafe. Go. Oh, check out the detaining room, mashallah. Historian abolition in special within corruption. Clay Bar. Welcome scan in this. Hargeisa. Welcome in Hargeisa. Hey, hey, Fresa. Jayida, Jayida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And aad iyo aad u faraxsanahay kabritaanka ee shirkadda cusub ee Jayida Material. And waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkii uu noo furi doona Maxamed Bilal Jahab. Aad baan ugu faraxsanahay in markii ugu horeysay laga furo dhalinyaro badan oo halkan ku bilaa shaqaa oo waddanka joogta ayaa u baahan inay mataqaanaa ka shaqo galaan annaga oo ku sugan Netcape. Aad baan ugu faraxsanahay markii koowaad Hargeisa City of Somaliland in will be starting laga bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Bilal Jahab oo ku soo dhoweynaynaa. Aad baan ku soo dhoweynaa qalbi furan iyo gacmo furan aan ku soo dhoweynaa maadaama aad tahay my brother anada maada aad tahay. Waxaan doonaynaa inaad markii kanuuna inikaa noqon markii ugu horreysay marar kale aad nagu soo laabato oodna noogu timaado Hargeisa home of the way. Waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. واحنا في سيحي قدوني يا حي إبراهيم ساسان اللي هو قدونا عبد الرحمن عبد المسيح صاحبتي محمد عصوى برخط مركا عادي يدنا وفي حسن السي هو روش على صاحبتي هو الشيخ الرسول أنا قم قلي شحا مقرنا سمايبا مقال لنا مركا هو الشيخ الرسول شيخ الوحي سيد بوجي دو بوركي هو كان وجد على الأهلاء وان دو كوميونيتي محمد مغربي دي موروكو وفتا شمال لان مشاريع لهم ان شاء الله مرحبا يا كل جو هذا يدور في حسن ما نطق بس نشر من روسه عمي وده كان دائما لنا صاحبك يحيى عبد إبراهيم هيا ربي يا صاحب يحيى هذا صاحب شتى هذا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا يدور مع سيهين محمد نور عبد الرحمن نور تين ترى له هذا صاحب ذي بعيد شركة دان جديدة هذا يدور مسؤولين لنا هذا يدور نور ترى له بها شركة نوع على قرينه بيسال غفره aad iyo aad baan ugu baahnaa in dhalinyartiina sanadkan maanta bilaacmal bihii dhalinyar fara badan ayaa ka shaqaysan doontaa insha allah saaxiibkii maxamed waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay hambalyo hambalyo waxaan leenahay shirkadan iyo shirkado kaleba somaliland insha allah noo keen aad iyo aad baan ku salaamnaa maxamed maqribi oka wasalaam maxamed welcome Jayida out returning. Jayida Mantas Rob Hargeisa. Yeah? Where is this? Chillin. Let's go. This is winning. Manta Rob. Every day is Rob. No. Every day hot, yeah, Chillin. Yes. Today is raining in Hargeisa. Yes. My sahib, my brother. Yeah. Yes. Wow, Holland, Morocco. Holland, Somaliland. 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 Maghrebi, viva Morocco.